qadar Cali Xakim oo ka mid ah aqoonyahanada ka soo jeeda gobolkaasi Sanaag oo maanta qayb ka mid ah warbaahinta kula hadlay gudaha magaalada Hargeysa ee caasimadda dalka Soomaaliland ayaa waxa uu baaq nabadeed u diray beelaha walaalaha ee dirirta colaadeed ku dhex martay deegaanka Cilaaf weyn ee gobolkaasi Sanaag isaguna aqoonyahan ku baaqay in la soo hafjaro colaadaasi maanta waxaan u holaday saxafada ugu yeeray oo xalay aan ka seexan kari waayay odayo ee labada dhinacba ka soo jeeda oo colaada hurinaya oo hadallo xanaf leh oo aad u kulul hawada isu marinaya waxaan leeyahay waa kugu dhimay oo kaa dhimay colaada sokeyuhu geesi ma leh waa ceeb colaada sokeyuhu inaadeerkaaba dilaysaa inaabtigaaba dilaysaa seedigaaba dilaysaa maaha tani tii sharafta lahayd tii karaamada lagu heli jiray maaha tii magacu ka dhalan jiray maaha tii waa mujaahid hebel iyo waa geesi hebel ka dhalan jiray maaha tani waa fulaynimo ninka colaada doonaya waa fulay waxaan leeyahay baaq nabadeed baan dirayaa waxaan dareemayaa in rag badani baaqa nabadda ay ka gaabsanayaan oo ay la yaabayaan cid baaq nabadeed maanta dirto oo dhexdhexaada oo ka gilgilinaysa dhiigga ummadda islaamka ee walaalaha ay isku dhimanaysa sokeeyaha kaa diidan baaqa nabadda waxaan leeyahay fulay baata waxaad fulay ku tahay kolba waxa laba bilood kadib ama saddex bilood kadib ama waqti ay ahaataba maalin ka mid a maalmaha waxaad saxiixi doontaa nabad baad saxiixi doontaa maadaama nabadda saxiixi doonto fulinimo weeya oo ma sii wadi kartid colaada colaada adduunyada sii socotay ma jirto tii dagaalka labaad iyo dagaalka koowaad ee adduunka dhammaatay dhammaan colaadoo dhan baa dhammaatay colaaduna ma socoto kolba nabadgelyaa dhacaysa maadaama nabadgelyo dhici doonto maadaamaad gacantaada nabadgelyo ku saxiixi doonto waxaan ku leeyahay maanta aqbal baaqa nabadka aan kuu dirayo aqbal maanta inaad dhiig badbaadiso inaanad colaada hurinin inaad afkuliigla noqon inaad gacanku dhiigla noqon qolada qurba jooga ah ee soo diraya boqol boqolka dollar yana waxaan leeyahay boqolkiina dollar waa ramadaane meelo khayr qabta ee iskuullo iyo goobo caafimaad inoogu maalgeliya waxaan dareemi karayaa in dhowr jeero hore la galay nabaddan inay xidhmi weyday xukuumaddu taaba ku ceebaysan tahay waayo xukuumadda ayaa ah fulinta fulintu waa xukuumadda inay xukuumaddu ay gacan bira ku qabato gaar ahaan gobolka Sanaag dadka gobolka Sanaag jooga ama madaxda gobolka Sanaag joogta ee ciidamada leh ee saraakiisha leh runtii barasaabku wuu dadaalayaa isagu wuuna ku cusbaa laakiin saraakiisha ciidanka ee joogtay ee fulinta lahayd ee qodobada lagu heshiiyo loo dhiibayey qodobada halkaasay baasha hoos ka martay waxaa kaloo khaladku ka dhacay guddi cusub baa mar walba la dirayaa guddidii hore la diray haddana guddi labaad baa tribka dambe laga dabageynayaa guddida labaad laga dabageeyaa kii hore halkii joogay ma eegayso eeyana qodobo cusub bay soo saarayaan mar walba qodobo cusub baa la soo saarayaa qodobada cusub ma arag weli alaanka saxaafadda kamaan arag qoraalla kuma arag qof lagu eedeeyey inuu jebiyey axdigii hore iyo dhaartii hore iyo arrinkii hore oo loo xidhay aa loo deldilay ama loo dilay ama maxkamad loo soo taagay maynaan arag waxa weeyaan in taasi dhacdo ayay ahayd taas weeyaan xukuumadduna doorkeedu taa weeye waxaan u soo jeedinayaa guddida nabadda ele waxaanu tegaynaa ciidda kadib maxay ciidda kadib qabanayaan maanta ha baxaan berito ha baxaan haddii la haynaa markaa meesha ha ku ciidaan bartaaha dadka ha la ciidaan markaasaa la dareemi karaya inay ka go'an tahay nabaddu xariir maxamed koosaar telefishinka caalamiga star tv magaalada Hargeysa.